gudoomiye xisbiga cadaalada iyo daryeelka Soomaaliland ee u cidin jeer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay markii ugu horeysay doorashada madaxtooyada ee dhawaan ka dhacday dalka. Waxaanu nasiib darro ku tilmaamay hadalka kicina oo dadweynaha warbaahinta loo mariyay. Ugu horreyn Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay magaca ay Soomaaliland ka heshay doorashooyinka ay qabatay. Waxaanu fariin u diray bulshada caalamka. Doorashadani aan u dareernay maalintii dhaweysay 16-17-keedii iyo kaambeynadan galay, doodahaynu galay, magac weyn weyn bay noo soo jeedeen. Waa jaraa'id badan oo adduunka ah oo kuwa waaweyn ayaa wax wanaagsan naga qoray oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsiyey haddana subxaana wa tacaalaa nool oo afrika ka muuqata ka soo murtile ayaa inagu tilmaamay. Waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aada iyo aada u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay. Waan jecelnahay insha allahu tacaala doorashooyinka bacdina inay noo mira dhali doonto oo ay noqon doonto wax laynagu qiimeeyo. Dalkani 27 sano xor ahaa tii adduunka oo dhan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay, dumaraadiyad ka macaan noqotay doorashooyin ka caan noqday Afrika oo qaarkood 58 cod lagu kala helay. Waxyaalaha aynu soo saaray ka mid tahay waxay ka mid tahay labada xisbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir gudoonka shir speakerkii qaateen. Speaker gudoomiyaha jira ma aha, waxa shir gudoon ayaa ilaa soo saaray gudoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay. Waa waxyaala aan dhici kari jirin. Nabadgelyo aynu ugu dhaceen. Haddana adduunku ay moodid inay naga jeesadeen oo dadanaho gaarka ay naga raaceen. Dhinaca kale waxa uu gudda doorashooyinka Soomaaliland u soo jeediyey inay tallaabo ka qaadaan siduu hadalka u dhigay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani ee soo bandhigay buwaagtii doorashada iyo ku shubashadii ay sheegeen ee ay warbaahinta mariyeen. Waxaana uu yidhi waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska ilaaheen waxaa la soo qortay buwaag beenbeena oo lagu footay bay ilaheen. Foojiri baa la soo sameeyey. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay ahayd. Hadday yihiin foojirina la keeno ciddii keentay foojiriga soo samaysay buwaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nag laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay dadka mudaharaad dhigay. Dad baa ku dhintay ilaa maantana dibadda jooga. Waxaan arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo haray oo buugi codbaxeeska soo haray oo gobolka saaxil ahaa weliba deegaanka taageera cira ahaa. In la soo qabtaa weeye raggii press conference-ka bixiyey ee dhimashada maanta keenay ee dadka maanta dhintay ka mas-uulka ahaa ee beenta faafiyey in la soo qabtaa weeye. 240 sanduuq oo hore loo tilmaamay oo loo jiriyey ayay ilaahayn wadeen nagu celiya iyagoo nagala tashan labadii xisbe kale commissionku ayuu ogolaaday. Ilaa hadda 6 mid baa haro mid qur oo maqaar laga heli ma jiro, hal qaad mid laga heli ma jiro. Labo maalmood dib u dhacday magalada saaya in codbixintii iyo in result-ka la sheego. Waxaan arkaynaa halka ina jaleec weyn ka muuqan tahay uu ka muujiyey magataqaanay neg kow inay soo qabtaan buugii markay ogaadeen in laga xaday kiisitee inay soo qabtaan kii u dhiibana inay helaan waddan aan sharci ku shaqaynin uun sulx uun socon iyo xirtajab waddan noqon maayo.
Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale ku taliyay in marka lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxtooyada Soomaaliland in la isugu yimaado tala qaran oo lagaga tashanayo ayaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Idii heshaa xisbigan ayaa doorashadana waa in tala la isugu yimaada. Barbaraarnay lama ogola. Dalka wuxuu u baahan yahay in wada jir laga wada taliyo, horumarkiisa laga tashado, sharciyada la adkeeyo, ixtiraafkiisa loo hela laga sameeyo, shaqo si loo abuuro loo sameeyo, wixii hore laga baxo. Dowladnimo ahayn qaska ahayn, literally ma ahayn dowladnimo waxaan ku noolay. Qodobinka siidaga noo hayo waxaan leenahay weligiinba naqiska isku noqon jiray. Soomaaliya hadii uu istaan waanu adkaysan doonaa, kaya waalana waanu qaban doonaa, dhibaatayga naga hor joogtana waan dhamaysan doonaa, waxba adeer fooxa noogu rido bunka hanoo cabin aan leenahay. Annaguna insha allahu tacaala cadowgeenu jebi doonaa. Waxaan leenahay ragga waaweyn axmed shil ka mid yihi rag kale imika anaga kishi aan ka xishoonayo maana dalka idinka awloodan rag aan ogahay oo ku jira rabshadaha adeer galaa looma yeedho. Maanta cidiga si toban ma jirta shaksiyaadkan la hadlaya. Anigu reer Argagixisaan uma dagaalamayn waryaashe. Cidagaalada intii hore ku filan 94-kii tii hore ay isugu qoomeynaya. Marka adeer waxaan leenahay rabshada hala joojiyo. Waxaan hambalyeynayaa Sultan Maxamed Sudan xisqina yaan hambalyeynayaa siduu fiican u hadlay. Waa la kala baxay doorashada, waa la kala baxay, waa la ogaaday ninka saba Ilaahay subxaana wa taala kuu ina dilo inuu waxa leenahay doorashadan way dhammaanaysaa, nabad bay ku dhammaanaysaa, ciddii Ilaahay u qoreen way helaysaa, halkaasaan horoga soconna insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakada caalamiga ee Haruna News, magaalada Hargeysa.